السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صاحب هذا قيمه بدن كحرن أبي كتيج مانتا موضوعنا وحن كودا قادن دونا دو إلى إكرار النقطة ويل كحرن أي كانالك أبي كتيج وحن إنو سوقري أبتي بليس سيدا لوشوا فونتسكا بكس أرتي بليس أم بليس مقالك سمي بل مقال كان أي أنسلا سمين دونا دو إلى إكرار النقطة أما ربي كان على النقطة مقال كان وقوت القلني إن مارتي ويكا سانكو عاوينو وحن وغورين اتي دونت ابلكيشن كايا بيكس ارت ابلكيشن كايا بيكس ارت مركز سيدنا اوتكتيد sida halkan kaaga muuqato qaabkan ayuuna ku soo qaban doona qaabka markuu ku soo qabo calaamada balaasada kadibna meeshan edit ay ku qoranta ku dhufo kadibna background ay ku sii dhufan doonta background ka markaa ku dhufatid color alaala colorka aad rabtid ayaa ku xulan doonta midkan ay iska qaadan doona colorkan midka adi alaala midka jacayshay ama colorkan mid la ku dhufo oo markaas ku soo qabanayo okay color kana ka dhiganeena kadibna waxa iman doona qaybtan ay ku qoranta text waxana dhig doona abeeka abeeka tijleskay qor kadibna waxa saari doonta tik qaybta sare ayaan maareeyay tik ka saare tikta markaa inta ka saartid kadibna labadan font si aad ugu jirto hadii aan dhaho font sida caadiga mixis art fonts kuwana ku jiraan kuwana caadiga ah intaana ku jirto marka adiga waxa rabta fontis dheeraad inuu ku soo dirtid calaamada balaasta tagi doonta kadibna waxa ka sii xulan doonta calaamadaas kala balaasta wuxuu ku dhahayaa add custom fontis kobi ttf values to sd card bad memory ku jir bikis art fontis folder after a word they will be appear in my font category oo ka soo muuqan doona marka waxaan isla sameyn doona fontis kaas ayaan isla soo dejin doonaa waxaan tagi doonaa application gina Google Chrome Google Chrome markaas aan u gashid abaar ayuu ku wareegi doonaa waxyaalo ofsade ay kaasna kadib qaybtan ayaan ku qorin doonaa da font ayaan ku qori doonaa da font markaa ku qoro qaybtas ayaan da font ku qori da font gaas markaa ku qoro qaybta ugu sareeyso ayaan ku dhufan doonaa oo linkiga sare linkiga aan sare markaas aan ugu dhufto qaabkan ayuu noqon doonaa linkiga markaas aan ugu dhufatid wuxuu ku soo saari doonaa fontisyo badan fontisyadan mid ka mid ah ayaan soo dejin doonaa waxaana ku qoran kindis draw kaas ayaan soo dejin doonaa kindis draw markaa ku dhufatid wuu soo degi doonaa markuu sidana u soo dego kadib waa ka laaban doonaa marka ka laabano my file ayaan tagi doonaa my file markaa tago qaybtan downloadka ayaa ku dhufan doonaa qaybtan download markaa ku dhufto waxa ku qoran kindis draw zip ku dhufo kindis draw zip kaas ku dhufo kadib my file ku sii dhufo my file markaa ku dhufatid qaabkan ayuu noqon doonaa kuwan dhan oo iska tiri doonta labada xabaarba inaan bixiyo kadib waxaa leeyahay kindis draw extra ayaan dhigi doonaa waxa ii soo haray labadan xaba ii soo hartay labadana soo hartay labada marka waxa sameyn doonaa waan koobiyin doonaa ama move ayaan dhigi doonaa si markaas aad jeceshahay move dheh kadib waxa imaan doontaa internal storage marka imaadid kadib waxa raadin doontaa folder ay ku qoran tahay bikis art ayaa marka raadis kadib meeshan ay ku qoran tahay fontis ayaa ku dhufan doontaa sida hadda 8bitlim iyo signature labadaas ku jiraan marka kindiskas ayaan ku dar doonaa meeshan waxaan ka rabnaa inuu offer oo fontis uu noqdo kadib waxa ku laaban doonaa application keena bikis art markaa ku laabatid kadib waxaa leedahay calaamada balaasta tag calaamada balaasta markaa tagtid my font ayaa tagi doonta my font markaa tagtid waa kind draw waakina signature waakina bit waa 8 bit limit waakaas saddexda font saas ugu soo daray marka insha Allah bin la kareem fontiska qaabkaas ayaa ugu soo dari karta haduu Ilaahay karaal noqdo waxana jecleystay in muuqaalka aan ku loodaago saaxiibey qiimihi badan ku xiran abey ka tiij haddii iyo wixii ka dambeeyay muuqaalka aad soo cusatiin waxa ugu balan ah sida ugu dhaqsiyaha badan inuu ku soo sameeyo fadlan adigana waxaan ka codsan lahaa channelka wuxuu ku taagan yahay wadada uu ku tagi lahaa 10,000 oo subscriber iyo in ka badan waxaan gaarsiin karnay waa adiga oo kaliya adnaan gaarsiin kartid fadlan muuqaalkan asxaabtaada la sii wadaag
وسنا شير جري موقال كان وموقال كاغا فضلا انو لاي جري سيدا سلمي دانا كومنتي وانو مهم انا فكر كاغا واحد قبتيد اتكسو قرتيد مركا واحد قول ايا هاي تن انتا قوم دون موقال عين كانو كلا ابيدنكي انتا دالان يرتا هاي وقت كفا ايديسو والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته باي باي.